marka waxa inoo yaala waa inaan barno marka aanu intaas u maareeyna Soomaalida uga faa'iideeyo waxa jira procedures waxa jira policies everything is online ka ekta akhrista then ka ku amal inaan baan life aanu ku jiray soo garacday barnaamijka dadka weynka maanta kooda hadlay inaanki amran waxay ugu timid Soomaaliya ma ii turjumay ilaahay baan ku dhashay baad qasay la dhigaysay inaanu maanta nasib darada inaan haysato inaanu ku is ogna nasib darada inaan haysato ibni aadamku waxa la yiri horteeda dheer haddaad noqotid munaafiq lacnatullaah cala munaafiq lacnad baaba kusoo degto qofka munaafiqa ama labada wejiga ana wajab kula socda wajab kula soconaya waxa laygu yeedhamay tiri macalin ninkaasi inuu ii turjumo gabadh laakiin waxay ahayd waxbaratay oo neer sabin ka qalin jabisay dadkii wax bartay horan dadku isku ma jiraan waxay tiri wuu turjumaya anoo maqlaayo wax qaad inuu igu turjumaya buu anigana weji kale igula hadlaya kaas waa munaafiq u shaqaynaya reer galbeedka waa qof iyo waxbaan kuu sheegay mas-uuliyadda horta waxa la yidhi inaad qaadid ama ka xil kaiska deysid weyaan laakiin haddaad noqotid munaafiq aad ku maqlaysa inka qofka munaafiqa ee dadka intuu waxbaan idiin qabanaya inaada hadalkiina bedela hadda gabadhaas hadday gabadh kala ahayd oo iska umi ahayd inaan rasuulkeena salaa calayhi wasalam iskaan umi ahayn laakiin dee ma asxaabtii hore kuma dayan kalma marka saad ugu turjubaysa qalada marka imika amran iskuolka waxaa xeerar ku yeelan garanay dadba waxay jira iskuolka caruurta iskaga tuura albaab ka tuura ama maca salaama laakiin ilmahaag waa noo sheekaysataa waa inaad noo sheekaysataa ani xuquuq baanu leenahay soo maha walaal oo maro ofcourse xayawaan ma nihin bila xuquuqa bini aadam walba xuquuq buu leeyahy dhulkaas dhata xaq buu kuleeyay markaad dhulka ku dhacdid oo kale dhulka haddaad ku dhacdid inshuurs mid meeshaa lagu qaadayaa lagu soo haddaad ku kufto marka xaqii baynu kiluunsanay marka qawaaniinta iskuolkana amana saad sheegtay hadduu ilmahaag wax ku dhacaan iskuolka wax kaga dhacaan waa inaad xeerka iskuolka tiigsataa oo qawaaniinkiisa baqrantaa hadduu guriga wax kaaga dhacay ilmahaaga adiga waxa lagula kacay akhra lagula tegay social workwaan ilmahaagi marka caruurtan waa in lala sheekaystaa anigaygu waa toban jir waa nin weyn waa la fadhiistaa everyday iskuolka gacanteedan ku geeyaa waa inaa la arko inuu waalid ka dambeeyo yes high school buu tegayaa yes waa inuu isagu istabaro waa inuu nin weyn laakiin maalin maalintaa rabo anigaa geeya halay arko hooyaa ka dambaysa ilmahan iska soo diray oo saaks ka soo baxay ma waan keenay waa 315 adiguna ay expect garanin waa soo doonayaa maalintan karay so ilmihii la sheekayso waa 10 years old waas la fariisanaa hooya how was school ana maanta maalintaydan kaaga sheekaynaya anantaadii iga sheekeen ciyaalku waxay ku odhanayaan oh everything was fine it was okay I played laakiin mar bay jirtaa hadhu markuu iska ciyaarayo markuu cashaynayo markuu meelahaas intuuna sii seexan buu moor buu ku sheegi karaa marka caruurta la sheekaysta ka war haya iskuulka ina layska geeyo un for 8 hours ma 6 hours maygagalmaygagasha nasii tuura un laakiin wallahi waxbaa ka dambe lix saacadood bil maa kaa maqaya 6 hours mat dhuwan 6 hours you should know what is doing 6 hours exact saacad ma wax easy ma lix saacadood maa muxuu ku maqaya maxaa lagu samaynay whois bullying him caruurxa jirta iskuulka marka la geeyay amran la aragtay mooyaane markuu yirni hooyadii girls ilmihiiba ooyaya ma carab ha noqda ma soomaali ooyaya why because ilmahaasi had a problem inside the school laakiin cid maqlaysa ma marka hooyadii waxa weyn inay macalinkii u tagto tiraahdo inaan kaygu iskuulkii ma rabo inuu yimaado why shalay maxaa dhacay ama he's not happy ogow shalay saasba ku dhacday hebel ba saas ku yiri ama qofkaas ba saas ku yiri keep an eye on my child innaku amranay markaynu wax kalaba qaadanayna ama wax samayna waynu ku dadaalnaa ha balka waraanudi inaad ka sheegtay aad bay cajibsa wallahi aad tiifi ka sheegaysa was make me to cry wallahi bal yani bini aadam markuu doona wax samaysta ama sharci soo saarto ama uu dhoofo ama wax qabsanayo uu dadaalaya laakiin ilmaha qiiraana you have to give him time waa inaad xuquuqdii soo qaada ma inaan noqono ummad jajabtay oo burburtay oo 24 hours xuquuqdeena meel walbaan dayacanay in badan baan horta wax laga hadlay laakiin waxa lacalow casa inuu ilaahay subxaana watacaala faraj horta inoo furaan sawarto ma loo ducay walaalay xaqiiqdii wallahi waxaa la tacsibin ku jirnaa wallahi baan ku dhaartay imika ingiriiska maanta aan anigu aan joogo ilaahay baa igu qoran inaan briiskiga ka cuno walaala aan deg calool xumo xaq darro dulmi innakii aan isku innaka isku hayno dadku laguma hayaan innaka isku hayna amalay dadku laguma hayan dadku waxayan dadkaa kale la midtiin hadda waddankan ingiriiska boolish baa usoo batay you see the boolish how they doing everything a community hindida waad arday a community waa community kulligood waxay isku wada haystaan ilkaha iyo qacmaha innaka maanta amrana inanba wax ku dhacaysa ama ninba wax ku dhacaya ama gabadh wax ku dhacaysa ilaaha baan ku dhashay farta lagu fiqay alla waa inu hebel alla waa kii wuxuuba noqdaba head of the year
waa wada xusbi waa ana wallahi ugu billahi ugu tallaahay kitaab qacanta dumar kibaa imkan imkan dad yarshideenba waxa inta laga baxo horta qofku waxa imkan naftiisa qabso horta qof kala dhis kala soo naftiisa daryeela baa qofka daryeela laakiin haddii aan iska noqono qira jabaan oo inta wax jiraan imkan inaan baa lagu dilay imahada jeelka lagu dilay ingiriiska oo kowla laga siiyay madow baan ku dilay waa la googooyay his dead tv baa laga soo saaray soo maaha qadiyada inaan ilmihii waa inuu fahmo wixii guriga ku dhacay iyo waxa kale maanta hooyo waxma gurigu kaaga dhacay halkan baad walaalkaa waad isla ciyaarisay tablekaad madaxa ku dhufatay iskuulkii markaad tegtid macalimadii dramaha uga dhigi runta sheeg hooyo I was playing xalay toola with my brother halkan baa igu dhacday waa simple laakiin iyagii waxay interview bay kugu yeedhiyaan ilmihiina interview bay ugu yeedhiyaan way iskuulkii eegayaan inaad isku hadaltihiinhalkana waxaa nagula siman cabdirasaaq kismaayo waa wariye ka tirsan tvga somali cable tvyada kale ee adduunka caalamkaana kasoo howlgala walaalkay abaay amr maanta wareysanaysay talada eedin siiso sidoo kale waanaa ku caano maashaan marka waxaa idin leeyahay welcome anuguna aad baan kuu salaamaya wareyaheeda qaaliga ilaahay ku baraka waa inoo hadhow waxaan idiin sheegayaa kale amrana waxaan wadnay arrintii haddii dhibaata ku dhacda ha iska soo koobin imika waxaa jirta caruur laga inantii imika lasoo xiga gutay caruurta waa inanteeda laga qaatay maxaa lagaga qaatay nasabkaagii asalkaagii iyo qabiilkaagii iyo dhalashadaada soomaalimeed lama iibin karo ka iibi anu waa daayeer daayeer bulshada qarb dhalaguuda fiican waa inaad principal yeelat waa inaad soomaali ahayd soomaaligu dadka kaloo dhan mukaaxiga soomaaliga soo dhaweyso intaad inakana waxaa laynoo arkay dad easy loo kala saarsaari karayo qofkani maxay land buu ka yimiday kani kan kale land buu ka yimiday kani kan kale land buu ka yimiday suwaa laydin kala saarsaarayaa iminka sheekada otizamkoo keliya caruurteenna waxa la yidhi otizamkoo kusoo batay meeshaa tegtid boqof baa kule o halkan way nagu soo badatay halkan way nagu soo badatay how many thousands of somalis baan ku joognaa ingiriiska waan haysanaa enough votes inaan idhaahno noo baadha caruurta yada waayba ugu badatay otizamka haddaan iskugu tagno how many thousands baynu nahay waynu badannahay baarlamanka laga samayn karayaa maxay ahayd waxaynu kusoo baxnaa kuu sheega la taageeraya qur-aankii buqacan wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxay gubtaa inaan kasoo baxaya xilka dowlad war dowlad looma baahna wax horta aan isdhisno innakii oo dhisnayn maxaynu dowlad ku qoran maba dhisnine maba dhisnin meembaa la sheegaya dadkeenna waa wada qurbaawi
وود قرباء ودحنا فرت كود قنينة أول أوية قاربة سو أوية قاربة وهم تقول قط حرون معانا وكريستلور وبلان برشل كوكع وإحنا بوكع وقرصنا يا وإحنا كنت قرصدارة وكنت قرصدارة وإحنا واحد في عام الأمرنا دخل واحد برتا يمكن أمر ما أنت سكول بيك صعب حدا وقفل مد بين قطين سكول قفل مد بين قطين شيء كم تماي برادر أم تحب أو كمونتي كمونتي أنا عاوز أوتي وقوم أبغى أنا وإحنا تريد منكم جزاء ولا شكورة لكن وحي لهاي البراءة إن تذكر وجود بسوا بيجعل محاك صقري وقت جيد قال هذا بيجي هذا ما أنت ودك يعني هذا نص هذا فرش بدنا لك ما أنت وان مصنع يا عمرو بامر بقاعدين بدي تروح في أحسن عنتري أمر ما أنت وين مصنع سال الله إلهك وش يكون نور وش نور بكون نور سمعت هذا مرتي لك أمرنا هو أصلا بندك وقت جاء الوال قال لك وش بدنا وصارك طول بدنا وصارك أرنتك أشياء كم كل يقولوا ترجع أمرنا أديد ذي أرنت ها وكاحن بعضه وأنا أدي ذي وحي بينا هذا قبل وحبا قد عيب situation ما قول سكول كان على إنن كذا يا نعم وحي رأي إن كالي أو نو ترجع بعد ما يبان كير أم بيزي يعني ما ترجع بعد إن كاري ترى قف كاري رات سد وين يدي والله هلاي وحن كير كام سيحن ونقوله شقينا يا لكن هدو طال مرك process كم كلا سو وذا مرتين هل كوجودن بايسد وجب عن تهاي عاوي مادة هل كسبن كوسو ذي تاس بان أنا هو كذا صندمين يا ماركي لكني governors كا ayaa rabay inuu sameeyo panelkan aniga ayaa rabay inuu chair ka noqdo aniga so markii marka qofkaagu baa la dadaalaysan detan loo misimin oo tan loo misimin oo tan inakii baba ku jirna maxaa la yiraahdaa trouble eh mamadan waxay rabtaa loo sameeyo qasab marka miss blaya rally how panelkii wuxuu decide gareeyay inaannu anaku ka gardarnay so waxa dirtii waan ku sameeyay marka qofkaaga waa inaad la shaqaysid hadaa diideena face to face u help gareysid oo ka baqaysid hadhow toole oo iskuul kan ka shaqeeya shaqadeedan waayay xaga dambe ku sug halka looga baahan yahay qofka halka lagu kala harayo halka ku sug qofka oo halka ka caaw Soomaali in badan wax baratay way jirtaa laakiin waa in la soo jeesto oo dadkeena wax loo qabto la maqlo inuu kan jicil qofna wax baa qoon qofka wax baa qoon boo wasaf ku jira saf ugu horeeyay ki wax bartay wax qaanina dadaal fadhiisa shaqada inuu keenay kan maanta heerkeena joojisay isu keen diiday inaan codkeena voice keenay aqoonteena kartideena garashadeena wax barashadeena u soo bandhigno laakiin dama asma hal bahasna ku jira قولي يا جبا جبا أفعل بروحين أمرنا قولي يا جبا جبا حاجة مضى الصومالية أدونك ولا أصحابك فيسبوك أنت وحضرت كا أقام كا كحرم بيج كي كحرم كبي حين يقوم كا إما كا إدعوانا يا ما حد ورانا دول معنا جزاك الله خير سو تشيستا وبد كينا وسو تشيستا إسكول هذا أوفر صدا إلما إسكول كنا كتورين محوق أبانا يا محل أودي جاي على ليفل كوس على إلين إسكول كي تويشن كي عن تسي معها You have to so chester u ciyaalkiina u soo kaca. That's it. Waanu amal Keyse oo idin jecel oo idin ku daala oo idin sheega oo idin la tashada oo idin jecel adduunka idin jecel. Horta maanta waxaan u yaaray inaan yaro aqoonyaan. Waxa walba aqoonyaan baa lagu sheegay inuu aqoonyaan ka wasko da aqoonyaan. Wax baratay aqoon la iskuulada xeerarkooda. Kana shaqaysa iskuulada Ingiriiska. اسكول كذا راح يبغى شيء because of her children عروتي هذا إني كعاوسة ما شاء الله ما شاء الله صار ما لنا نتشعل إني كإلى على الصمص ماس يمكن إنك جبرنا أوتر شو ماي الضمير كيس أسمح حي إنه كيف سدوا من فرنسي والله صباحي لأن فرنسي قالوا نحن عطانا كيف سدوا قنتي سا كاسوس أنا قدم منافق دول وجه والله قف كل بده وجه لا ما كنا وجه ما نوجه ترى ما يشوفوا سر كيسين كاسوس منافق ما ينفع منافق هلا نقد بعمر الله aqoontu waa ajeeb dadka waxa xiqaanna meelaha wanaagsan ee maacadan hal tago kula hadalka way ku dhameeyay barnaamij aan ka soo baxnay mid laakiin aanu galay maanta ay mid dadka cilmi laf way ka shaqeeyay oo tsamaro oo dadii roo xil ugu dhaqay ugu dhaqay taas waxa ay kaftan anigu kaliya laba idin jecel oo anaki amrun isku duuban oo idin leh soomaalay sida iyo nabad galiyo insha Allah taala iyo barnaamij dib waxa dib baan soo wado isna faa'iido leh assalaamu alaykum